Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Magacaygu waa Mubaarak Diqadan Macallimullah. Dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee qaaliga ah ku soo dhawaada buuggeenni Mega Book of Modern English Grammar. Buuggaas aan ku baranno qaybaha ugu muhiimsan sharciyada luqadda Ingiriishka ama grammarka, kaasoo aan u soo jeedinay ardayda Soomaaliyeed isla markaana aan ku turjuno luqadda Soomaaliga. Haddaba ardayda qaaliga insha allahu tacaala casharkan maanta aan qaadanaynaa waa casharkeennii 24aad, waa lesson 24. Waxaanu ka qaadi doonaa bejka 31:30. insha allahu tacaala waxaan rajeynayaa haddii aad buuggaas haysato inaad buuggayga la socoto, haddii kalena sawirada ayaan ku qornay buug yaroo qoraala diyaarso. Haddaba ardayda insha allahu tacaala maanta waxaanu ka qaadi doonaa, nu sii wadi doonaa magaceenni, waayo chapterkeena wuxuu ka warramayay part of speech, qaybaha hadalka ayaynu mid usoo qaadanay. Khaasatan waxaan maalmihii ugu dambeeyay ku soo dhex jirnay ardayay wixii loo yaqaanay nooniska, innagoo ka soo hadalnay magacu wuxuu yahay, qaybaha loo qaybiyo singular and plural, aan sidoo kale waxaan ka soo hadalnay casharkii ugu dambeeyay ee ciwaankiisu ahaa non antithesis, magaca iyo shaqada uu qabto ama magaca iyo sida loo isticmaalo. Haddaba qodobkan waa qodobkii wuxuu noqonayaa lixaad, toddobaad baan ujeedaa. Hore waxaan uga soo hadalnay magaca in loo isticmaalo meelo fara badan ama siyaabo kale fara badan, oo ay ka mid yihiin magacu in noqon karo subject ciddii ficilka samaynaysay, inuu object noqon karo, iyo qaar kale oo lamid ah. Qodobkana wuxuu bula sii xidhaa un casharkeennii hore ee ahaa non antithesis, magaca iyo isticmaalkiisa ama shaqada magaca. maanta casharkan waa muhiim. Wuxuu yidhi qodobkan toddobaad, non magaca is used waxa loo isticmaalaa to show, inuu tuso possession, lahaansho possession, lahaansho possession waxaa la macno noqon karta owner, owner. Okay, magacu sometimes wuxuu inoo sheegi karaa, lahaanshu inoo sheegi karaa. Example, tusaale ahaan, bay imanka haysanaa, waxaan haysanaa George's girl, inantii George, sorry, George's girl, George's girlfriend, girlfriend ama saaxiibadii George has come waitimi. Marka imanka George waa magac, George waa maxay? Waa noon. Girlna waa maxay? Waa noon. Esther yar iyo calaamadaana lahaanshay sheegayaan. Sidaa daraaddeed magaca imanka waxaa loo isticmaalay as a possession. Waxaa loo isticmaalay ardayay, waxaa loo isticmaalay possession, waayo imanka meesha waxayna tusaysaa ninkan George inuu iska leeyahay saaxiibada ama girlfriend uu leeyahay. Marka imanka erega Esther iyo calaamadaan waxayna tusaysaa lahaansho. Marka magaci maxaan u isticmaalay? Possession. Number 2, Alice dog, aygi Alice, Alice dog, aygi Alice is barking, wuxuu u ciyayaa loudly, si qeyla leh, loudly, si qeyla leh. Marka imanka Alice iyo dog ama Alice waxayna tusaa waa magac, waxayna tusaa lahaansho, oo Esther marka magaca lagu daro ama calaamadeeda apostrophe lagu daro wuxuu inoo sheegayaa lahaansho. inagoo xagga dambe ka sheegi doona qaabka loo sameeyo. A mother is love, jacaylka hooyadu, erigaas love maaha, wa love. A mother is love, jacaylka hooyadu is waxa weeye unselfish, waa mid aan xaasidnimo lahayn, almacno hooyada jacaylka ku qabtaa marnaba xaasidnimo kuma hayso. Shakespeare's, okay, Shakespeare's plays waxa weeye riwaayadihii Shakespeare, ninkii loo yaqaanay caanka ee Ingiriisku inta badan aad u yaqaaneen, qaar waxay ahaayeen well known, qaar aad loo yaqaan, qaar waxay ahaayeen well known, qaar caan ah. Well known macnaheedu waa caan ah. Marka imankana lahaanshu inoo tusaya magacan. Great weynaantu was waxay ahayd Salmanis wisdom, inta badan inuu lahaa Nebi Sulaymaan xikmad aad u fara badan ayaa caadima ahayd, ama mid arrin aad weyn bay ahayd. Sidaa daraaddeed marka intana lahaansha inoo sheegaysaa. Haddaba halkan waxaan ku yareegi karnaa sidoo kale ardayay possessionis, lahaanshuhu ama source lahaanshuba kan also soo kale be expressed waxaa loo sheegi karaa by using iyadoo la isticmaalayo of, erga of loo yaqaano. Examples, tusaale ahaan, the love, jacaylka of mother, hooyadu, the love of mother, jacaylka hooyadu is waxa weeye unselfish, waa mid aan xaasidnimo lahayn. Imanka marka hore waxay mother is love waxaan isticmaali karnaa oo la macno ah erga of, waxaan isticmaali karaa ardayay erga of inta badan, laakiin of waxaa loo isticmaalaa shayada dadkana waa loo isticmaali karaa, oo maxaa waan karaa the beach
of the book. Ega. Ankara the page. Page of the book. Marka maxaa sameynayaa labadii shay kii wax lahaabaan soo horeysinaya kii la lahaa la mulkinayna erga of aan ka horeysinaya. The place riwaayadihii of uu lahaa Shakespeare are waxa weel noon saas oo kale. Marka maxaan sameynay riwaayadii baan soo horeysiin erga of aan isticmaalay of waxay tilmaamaysaa marka lahaasho. Marka qaabkan waa loo sheegi karaa possessioniska ama lahaanshaha. Maxaynu bartaa markaa ka fahmi karnaa halkan waxay lagu qoray note ugu. We form waynu samayn karnaa possessives lahaanshaha by using inagoo isticmaalana haye s erga s loo yaqaano to them iyaga magacyada ku darana each iyaga saam lahaan the boys book buugii inanku ama waxa jira buugii inanku is on the table sorry is on the table miisku du saaray marka maxaan sameeyay boy markii hore singular bay ahayd s on baan ku darayaa arday oo bartaan ku yar faansiyo ama qodob rakan ka yar faansiyo inta badan marka lahaanshaha la sameynayo ee la isticmaalayo calaamada ayra oo wasrafada iyo style xagga hoose laba dhigayo hadii xagga hoose la dhigo waxa ay noqonaysaa koma ay noqonaysaa xagga ha dhigin calaamada ayra oo wasrafada xagga saraas dhigaysaa asra xagga saad dhigaysaa markaas sidee baan u sameynanaa waxaan sameynaa marka la sameynayo labada meesha laba magacba yaala labadan magac way isleeyeen oo mid baa u xale tusaale ahaan ahmedis house gurigi ahmed baan ku leh imaka ahmed iyo guriga keebaal leeyahay de ahmed baa gurigaas kale marka maxaan sameynaa marka aan sameynayo magaceenu hadii aanu is wadan hada halka u fiirsaa ku ardayo magaceenu hadii aanu is wadan waxa la sameynayaa magacii wax lahaaba la soo horeysiinaya waxa lagu darayaa calaamada ee wasrafada iyo esta kiila lahaana xagga dambe la gelinaya example yar ayaan bartan uu keer cilin doonaa ama aan iyo fansin doonaa imika barta waxaan ku haysanaa the boys book macnaheedu waa hay waa buugi inanka macnaheedu waa maxay waa buugi ah inanka marka hore sidaas ahay the boy marka boy imika ma wadato s haddana s wadan waxaan ku darayaa calaamada yareed calaamada xagga salaaniga waa oga sarafa iyo s gaafna the boys book baa lagu dhawaaqayaa hay marka waxaan noqonayaa buugi inanku is on the table hadii uu magacu s wato uma baahnin wax s ah inaan ku darno calaamada yar ee oga sarafa loo yaqaano ayuu bayna xagga sare ka raacinaa marka waxaan badaas heshaa wan marka the noun magacu is yahay plural jamaa an indis aanu ku dhamaado s eriga xarafka s we do not need uma baahni ana iga sara s iga sara dheeraad uma baahni pluralka ma hayo magac kasto s ku dhamaada marka aynu ka dhigana lahaansho inta badan isiga s dheeraad kuma soo kordhinayno ee kii horeen bay u deenaynaayo calaamada yareed oo wasrafada ahayd calaamada magacda oo wasrafada loo yaqaan calaamada maxaa loo yaqaan apostrophe anta iska ilaaliya apostrophe waa calaamada ay waa koomada ay xagga sare la dhigayo tusaale this is kan waxa weeye a boys school waa iskuulkii nabada marka eeg u fiirso boys school baan ka hadlay inta aan waxba ku dooqay boys school marka aanu ka hadlay yar ku soo dhigo kabarto waxaan eegnaa estas markii hore way la socotay yes estan markii hore way la socotay waa jamcade taatan marka aan doonayo inaan lahaasho ka dhigo calaamad yar oo wasrafu ma xagga astra ka sii dhigayaa ki inta kale ma taabanayo marka maxaan ku dhii marka aan doonayno inaan sameyno wax la yaqaan form qaabka loo sameyn lahaanshaha possessionka labada magac inta badan meesha laba magac baa yaala labada magac mid baa wax leh kala leeyahay baa xagga daba la marinaya ka wax lehna waa la soo horeysiinaya dibadda magacan wax leh la soo horeysiinaya hadaanu s wadan waxaad ku dareysaa calaamada ay roobas tarafada iyo s wada socota haduu s wato jamaca markii hore s wataa calaamada ay roobku ku soo kordhay casharkan waa rajeynayaa inaad fahanteen waxaanu ka waramayay qaabka loo sameeyo possessionska aadna muhiim u yihiin oo imaga waxaan oran karaa marka aan leeyahay qalinkii mullah mullahispe haa mullah waa magacaaga this is my name okay mullah waa leeyahay marka ismu wadan is baan ku darayaa qalinkan aniga asli ahaan xagga dambaan dhigayaa mullahispe bal yaa imaga hadana ka hor gabadhii axmed
ama xaaskii axmed axmed waa axmed xaaskuna waa wife ahmedis wife ahmedisa wife ahmedisa wife okay i think intan were very important aan eegna bal qaar kale iyagana ama hab kale oo loo sameeyo lahaanshaha ama possession iska halkan iyaduna waa qayb kale oo tilmaamaysa qaabka lahaanshaha wuxuu dheer is waxa jira another way hab kale in which caso possessive nouns magacyada lahaanshaha can be used loo isticmaali karo example is tusaalahaan he isagu is waxa way a friend of churches waxa waa saaxiibkii church ninka loo yaqaan I have just finished haddu baayun baan dhameeyun a play of Shakespeare's riwaayadihii Shakespeare waxaan eegi doonaa marka arday ay imanka meesha waxa la isugu keenay laban lahaasho waxaana loo yaqaan double possession double possession tusaalahaan eriga of loo yaqaana waxay tilmaamaysaa lahaansho waxay tilmaamaysaa maxay lahaansho possession sidoo kale tawasrafada yar iyo estaasna waxay tilmaamaysaa possession kadibna qaabkana waa qaabka loo isticmaalo waxaana la isticmaalaa marka lahaanshii aad loo adkeynayo waa samiil macnaheedu waxa weeye aad baan saaxiib u nahay oo waa saaxiib noqon lahaa hadii la raaho he is a friend of George isagu waa saaxiibkii waxa weeye George laakiinse lahaanshahan labada lahaansho waxa loo isticmaalaa si loo sii adkeeyo oo maxaa he is a friend of George waa saaxiibkii waxa weeye George ninka loo yaqaan marka aad bay saaxiib yihiin double possession baa la isticmaalay qaabkana waa sax marka la yahay hadda ayuun baa dhameeyay riwaayadihii Shakespeare imanka play iyo of eriga of waxa tilmaamaysa lahaansho xagga dambe waxa tilmaamaysa lahaansho laba lahaansho meel isku yidhaahdo waa possession labada lahaansho marka la isu geeyo wuxuu baa laga wax loo yaqaan taakiid ama emphasis qaabkaas isagana waa sax wuxuu yadoo si socota wuxuu dheer is waxa jira another way hab kale of kaaso using yadoo la isticmaalayo the possessive lahaanshaha almacna waxa jira qaab kale oo lahaansha loo sameyn karo example is salaahan we met him waxaan isagu kula kulanay at our uncle's guriga adeerka baan kula kulanay marka muxuu sameeyay imaga halkaas oo kale uncle oo qura la joojiyay xagan si eeg the servant in anti chariyad ahayd haasgan waxay tagtay oo ma waxay u tagtay shaqadii shaqalahayd to the chemist ninkii dawooyinka iibinayay waaye my son in anka ay studies u bartaa at STD Safiaris iskuulka magaca loo yaqaan u bartaa haddii imaga halkan waxaan ku haysanaa dhammaantood magacyadan meesha yaala waxaa laga xadfay oo laga jaray magacii dambe ee lahaashaa tilmaamayay qaabkan waayo waa la iska fahmayaa buuggan uu sii macnaynayaa laakiin anigu waan iska soo gaabiyay only is understood waa la fahmayaa oo maxay ahayd we met him waxaan kula kulanay at we met waxaan kula kulanay him isaga at our uncle's house oo kale ama place oo kale guriga adeerka marka intan baa la iska jaray because waa la iska fahmayaa oo maxaa la daayay magacii lahaanshaha iyo ST haddana oo kale maxaa yahay chemistis lahaanshaha tilmaamaysa oo markana chemistis buu ahaa waxaan ku daray calaamad dheereed ee ST yareed marka shop oo kale xadfan bartan oo kale shop oo kale oo dukaankii ama meheradii ninka dawanka iibinaya ST Safiyar waa iskuulka magaciisa marka iskuul baa ka xadfan kan maxaa lagu sii dar karaa iskuul baa lagu sii dar karaa ama college baa lagu sii dar karaa labaduba waa sax labaduba waa sax qaabkan waa loo qoraa oo waxaad hadli kartaa adiga oo leh imanka ninka hiriblaha waxaa loo yaqaanaa maxay butcher butcher waa hilibne okay butcher's shop macnaheedu waa maxay waa dukaankii hiriblaha ama waa meheradii hiriblaha waxaan iska jarayaa shop baan iska jari karaa oo qaabkana waa loo qori karaa wax saa usaadaga ma ahee casharkii horen soo qaadnay ee kan ka horeeyay ee ahaa possessioniska marka la sameynayo magacu haddaanu S wadan waxaa lagu daraa magacan lahaashaa tilmaamaya ee waxa leh calaamadaara possessionka iyo S taas lagu daraa kadan lahaansho noqonaya waxaa sii raacinaysa magacii dambe ee lahaashaa tilmaamaya deetana kan wixii noo sheegayaa sometimes in ka dambe la iskaga tagi karo because it's only understood well iska fahmaya waa he la iska fahmaya casharkaasna waa qayb muhiim ah oo iyaduna intaas ayaynu uga eegtay aanu eegnay iyaduna qaybta ugu dambeysa magaceedna aan maanta ugu qaybteenan kale qaybta horumar ardayda la sii socotaa ee waxaanu kaga hadli maadaama
positionist ama lahaanshaha halkaa ka soo gudbuna magaceena uses of non in a positionist a positionist qaabka loo isticmaalo non a positionka horta non a positionku waa maxay but look this example tusaahan fiir si aad u fahanto George ninka George loo yaqaano George gaaso George waayte the captain ninka kaptanka score wuxuu dhaliyay 2 goals 2 gool hadaba ardayo tusaalaha non a positionka markaan ka hadlano imiga halkan laba magacbayn ku haysanaa waxaan isna mid waa George oo waxa la waa magacii koowaad waa first non midna waa the captain oo isna waa magacii labaad oo waxa loo yaqaan maxay ardayo second non waxa loo yaqaan second non kana waa first non hadaba boss labaduba George and the captain George iyo captain kuba are waxa weey one waa hal mid and same person waa qof isku mid ah timaamaya the second non magac labaad oo the captain ah merely inta badan ama alaaba explain is wuxuu sharaxaa the first non magac koowaad hadaba arday xagga way ku sii qoranta waxa qoran here bartan the second non magac labaad oo the captain kaptanka ahay is waxa way non a position waa non a position lagu sheegayo arday waxa la yir socotaa non a position markaan ka hadlano ama non a position is markaan ka hadlano waa magac si sharaxa magac kale oo ka horeeyay tusaale ahaan macallimullah the english grammar teacher came to us yesterday macallimullah waa miskiinkan the english grammar teacher na isagu baa grammar ki maanta dhigayo isagu baa siile magacayga baan ku bixiyay soomaa iska caadi magacayga ku bixiyay marka maxaa leenahay imi waxaan nidi ahmed waayo the physics teacher macallinkii physics isku drop out from the school school ku iskaga tagay marka soo ka hadlano imika ahmed iyo macallinka physics isku waa isku mid sida bartan bay isku mid ku yihiin maxay George iyo captain waayo ninkan kaptanka ah imba magaciisa George loo yaqaan marka magaca labaad ee magacan hore sharaxay explanation ka bixinaya ayaa loo yaqaan non a position loo yaqaan other examples tusaaleyaal kale we met waxa la kulanay Your sister, Walasha. Walasha oo ah xalana kana marka tusaalahan waxaan ka tagaan rajaynaya laakiin waxaan ku seer dal doonaa let us look some simba kama qan ka weereeg doonaa okay so reelka ay gerhaala adriga saams weemad iyo sister the doctor yes haye weemad waxa la kulanay iyo sister walaasha walaasha waa iyo the doctor waa gabadhii dhaqtarka ahayd marka ka labaad ee walaashaada hore ama magacan hore si sharaxaya ayaa loo qaran non a position Marx ninki Marx loo yaqaanay oo uu ahaa the great philosopher ninki falsafad aad ku yaqaanay philosopher ka weynaa was born in Germany Jarmal buu ku dhashay marka imika magaca hore iyo magacan labaad they are same waa isku mid keeba marka non a position loo yaqaana waa magac hore marka aanu soo koobno non a position ku waa magac si sharaxaya magac kale oo ka horeeyay labada magacna isku mid ayay tilmaamayaan ama isku qof ayay tilmaamayaan laakiin magacan dambe ka hore ayuu sharaxayaa tusaaleyaal kale hadeen soo qaadano imika waxaan niri hamda inanti hamdal hayd oo hamdi waayo the english teacher waa macallinkii ingiriiska dhigi jirtay was good macallin fiican bay marka hamda iyo the english teacher waa laba magac oo same person qof isku mid tilmaamaya ka labaad ee ka hore alaaba sharaxa ayaa loo yaqaanaa non a positionka waana intii ugu dambeysay magaceena halkaa waxaanu kaga gudubnay chapterkeenii aadka u ballaadnaa ee aynu kaga sheekeynay nooniska iyo magacyada xagga ee dambe waxaanu ugu yaalaa laylis yar insha allahu taala next period xiisadan ku xigta ayaan layliskaana in la eegi doonaa way buug waxba kama boodano waxaan saa ku soo qaanay 24 video iyo 24 cashar wali buugaynu inoo socdaa laakiin arday waxaan kula dardaarmayaa in aad buuga cashar ku horeeya aad dhageysato waxa aan ku rajaynayaa ardayo gacaliye hadii aad buuga dhameyso in aad complete grammar ama qaybaha sharciyada luqadda aad wax badan ka fahmi doonto waayo wixii uu ka tagana waynu ku dari doonaa insha Allah taala waxa idin soo gudbiya anigoo ah macallin mulla macallin maarig de qaadan
dhammaan ardayda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan wixii tala ah ama soo jeedin insha Allahu Ta'ala waad ila soo wadaagi kartaan. Waxa kale oo aan kula dardaarmayaa casharba casharku ka muhiimsan yahay si fiican ula socoto oo meel yar ku qorato oo wixii fahmi weydo commentiga ama xaqoosa nagula soo wadaag. Sidoo kale video iskana asxaabta si shar galee kulliyadeenna bejka ay leedahay waxaan jeedaa channelka aan leedahay Sitter Online College-na subscribe insha Allahu Ta'ala inoo badiya soo channelkan nagu socdo. Waxaan isku dayi doonaa buugaag fara badan oo kan marka dhameeyo inaan qaar kale idin soo geliyo si free ah. Aad baa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.